mudane maxamed xuseen rooble oo jeedin doona kelmadiisa ku aadan munaasabadan sida laga warhayo ra-iisul wasaaruhu waxa uu shaqo weyn ka soo qabtay hawsha doorashada oo maanta soo gaartay heerka ay joogto mudane ra-iisul wasaare ku soo dhowo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدنيا شغلها شعبك يا أقل كسراء بارلمانك جمهورية الفيدرال كصوماليا ملحويني يا شيوري رئيس الوزاره gudoomiyaashii baarlamaanka wasiirada wakiilada dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan marka koowaad hambalyo u soo jeedinayaa labada gudoomiye ku meel gaarka ee gaalkacyo kay wada yimid ku soo dhowaada waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qaybgalo munaasabaddan taariikhiga ah ee dhaarinta xubnaha baarlamaankii 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya labada aqal kadib doorasho in muddo ah soo jiitamaysay ayna ku wareegsanaayeen runtii caqabado fara badan oo aad la socotaan mudanayaal iyo marwooyin sida aad ka warhaysaan waxaan xilkan ra-iisul wasaarenimo ee dalka qabtay xilli hay-adaha dastuuriga ee dalka ay ka harsanaayeen wax ka yar 5 bilood ayna jirtay hubanti la'aan iyo kala aragti duwanaansho aad u weyn oo la xiriirta hannaanka doorashada iyo sidii ay u hirgelin lahayd mas-uuliyadda ugu weyn ee xukuumadda waxay ahayd hirgelintii doorashada aad saad ogtihiin aan juhdi badan la soo gelin sidii ay u qabsoomi lahayd intaas waxaa noo dheeraa waajibaadka kale ee saarnaa xukuumadda ee ahaa socodsiinta howlaha hortabinta u leh qaranka sida xoojinta amniga la dagaalanka argagixisada horumarinta dhaqaalaha la tacaalida xaaladaha bini'aadamnimada ee dalka ka jirtay welina ka jira hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah runtii ma aysan ahayn howl sahlan hase yeeshee waxaan xooggeenna isugu geynay sidii dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah daneeyayaasha ay musharaxiintu ugu horreeyaan iyo daneeyayaasha kaleba u gaari lahaayeen is-afgarad ku saabsan hannaanka iyo habraacyada doorashada oo uu sal u yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka si looga miro dhaliyo arrintaas waxaan socdaallo ku kala bixiyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaan kaloo shirar wadatashiya la yeeshay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka midowga musharaxiinta qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha caalamka kadib dadaal dheer iyo wadatashiyo aan la yeelanay cid kasta oo arrintu qusayso waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala eebbe nagu guulaysiiyey in golihii wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskii 17-ka May 2020-kii oo lagu xadiday jadwalka iyo habraacyada doorashada xildhibaanada labada aqal heshiiskaas waxaa xigay kulamo kale oo golo u yeelanayay si xal loo dhan yahay looga helo hadba wixii caqabad ah ee soo kordha hase yeeshee waxaa xusid mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa
isku dayo la doonayay in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladan maanta aynu joogno. Waxaan waqti maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuuristii khilaafyada siyaasadeed ee golaha wada tashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddida doorashada lagu hayay, u adeegista hay-adaha dowladda dana siyaasadeed, iyo abuurista xasarado lagu maarmi karay oo dhexdeenna ah, kuwaas oo igu kallifay in aan qaato go'aamo qaraar balse dalka laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan. Waxaa xusid mudan in inkastoo aan maanta joogno munaasabaddii hay-addii ugu sarreysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayay, haddana uu weli jiro haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay-adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Mudan ayaali mar wogin halgan iyo kaca ku dheer kadib, waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku mitan lahaa golaha shacabka gobolka Gedo aan weli la soo dooran, kadib markay caqabada la hor dhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo in aan dhowaan xal laga gaaro hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa in aad matalaysaan shacab Soomaaliyeed oo daruuf adag la daalaa dhacaya ayna isugu darsameen argagixiso iyo abaaro ba'an oo qarka u saaran in ay macluul isku beddelaan maadaama xilli roobaadkii uu daahay. Waxaan idin xasuusinayaa in aad xildhibaanna u tihiin dowlad Soomaaliyeed oo ay hay-adaheedii ay saameyn adag ku yeesheen siyaasada aan toosneyn oo abuuray kalsooni darro bulsho oo baahsan, falal argagixiso oo naxariis la'aan ah, xaalada bini'aadanimo oo aad u daran, xasilooni darro siyaasadeed, faragelino dibadeed, iyo bulsho wajahaysa duruufo dhaqaale oo aad u adag. Sidaa darteed, waxaa idinkula dardaaramayaa xildhibaano in aad Alla uga baqdaan mas-uuliyadda weyn ee idin saaran, la timaadaan aragti qaran oo ka jawaabaysa duruufaha haysta dalkiina iyo dadkiina, una doorataan hoggaan awood u leh in uu xal u helo dhammaan caqabadahaas aan kor ku soo sheegay. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in heerkan la soo gaaro si gaar ah. Waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo muujiyey dulqaad. Guddiyada doorashooyinka sidoo kale waa u mahadcelinayaa heer federaal, heer dowlad goboleed, iyo guddiga xallinta khilaafaadka oo lahaa hawsha ugu badan ee hirgelinta doorashada. Ciidamada ammaanka Soomaaliyeed waa u mahadcelinayaa iyo ciidamada AMISOM haddana loogu yeero ADMIS. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska iyo taliyahooda xijaar oo runtii muujiyey dabar adeeg. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ka qaatay kaalin muhiim ah iyo dhammaan saaxiibada caalamka ee na garab istaagay. Waxaan rabaa halkan inaan si shaqsi ah ugu mahadceliyo raggii odayaasha ahaa ee doorashadii aqalka hoose ama golaha shacabiga noo bilaabay ee ugu horreeyo, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenkii Mahdi iyo saaxiibkay Biixi oo arrintaas iyadoo raalli laga ahayn bilaabay doorashadaas. Waxaan doonayaa in aan halkan si gaar ah uga mahadceliyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen oo intii aan ku soo jirnay doorashada inoo ahaa oday wax isku wada. Waxaana leeyahay wadaayo hadhowaaw, xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan leeyahay la'aantiin halkan nuur ma yeelateen.
guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan waxa ay sii shaqayn doonaan intii laga soo dhameystirayo xildhibaanada aan weli la doorin. Kadib loo samayn doono maamuus qoran oo looga mahadcelinayo. Waxaan rajaynayaa in qaybaha ka haray doorashada noogu dhammaato si guul ah, degdeg iyo nabad. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Tito Beyle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub, mushaarkooda iyo deegaankooda iyo wixii la xiriiray. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado kaftan yar saaxiibaday xildhibaanada maanta horteeda fadhiyo. Waxaan leeyahay ee wejiyadeeda horteeda ka muuqdo, hal sano iyo bar ka hor magaciina warqadaha la ii keenay kuma jirin, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu magaciina halkan ku soo daro. Marka waxaa idin leeyahay nasiib aad leedihiin, Ilaahay u mahadceliya. Waxaan leeyahay khayr ayaa ku jiro in qayladii idinka yartay aad ku hesheen kursiga maanta ku fadhidaan. Waxaan kaloo rabaa in aan xuso wixii hadda ka dambeeyo warka wuxuu noqonayaa arxildhibaanadii ii geeya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuuntaha ku dhegina dadka musharaxiinta u fududay howlahooda. Hambaliyo mar kale Ramadaan mubaarak, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.